wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warmurtiyad ka soo saartay siyaabaha kala duwan ee loo geli doono imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare gaar ahaan fasalka 4aad iyo ardayda sanadkan soo gabagabeynaysa jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa warmurtiyadkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Tahay taariikhdu 30kii bishii 5aad 2020 waxaanu soo saarnay qiimeynta iyo imtixaanaadka ardayda sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waa qiimeynta dhammaan ardayda ka barata jaamacadaha Soomaaliland iyadoo haddaba la tixraacayo go'aanka guddiga golaha wasiirada iyo COVID-19 ee imtixaanaadka heerarka kala duwan ee waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay faraysaa goobaha waxbarashada awaamiirta soo socda. Kow, waxaa imtixaanka foolka ah ee lagu qabanayo ardayda fasalka 12aad oo ah form 4-rada iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha oo keliya iyada oo lagu dhaqmayo habraaca soo socda. Halka aan ku celiyo, macnaha waxa weeyaan ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form 4-ka secondary-ga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir iyagoo u hoggaansamaya awaamirtii guddiga fulinta ama ka hortaga ee cudurka COVID-19 waa social distance. Waxa weeyaan arday kasta oo imtixaan galaya oo kuwa aan soo sheegnay ee ah form 4-ka iyo ardayda siiniyarada jaamacadaha in ay isku jiraan 2 mitir ugu yaraan. Ta labaad, in dhammaan ardayda iyo macallimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar ama waxa loo yaqaano face mask iyo gacmagashi gloves muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Ta saddexaad waxa weeyaan in ardaydu aanay isku iman karin barxadda goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Dhammaan ardayda aan qalin jabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sanad dugsiyeedkii ama academic year-kii 2018-2019 iyo imtixaankii kalkii 1aad ama first semester. Taa macnaheedu waxa weeyaan ardaydan aan form 4-ka ahayn ama ardayda seniorka aan ahayn ee jaamacadaha, kuwa freshka, kuwa sophomoreka, kuwa juniorka, ama ardayda dhigata form 3-yada, form 2-yada, ardayda aidedka, 7-nada iyo wixii ka hooseeya oo dhan, waxa weeyaan waxa lagu qiimeynayaa sanadka sanadkii ka sii horeeyey ama markay timaado jaamacadaha first semester. Geesta kalena waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Toorno. Duyadii kalaba ka cabanayso haddana heerkoodii dee laga filayay ay shirkadaheedna ka sarreeyaan. Imtixaan waxaa laga qaadayaa oo keliya ardayda form 4-ka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu sameynayaa. Qiimeynta waxaa loo gudbinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxaan saxaysaa markuu ardaygu buuxiyo sida agaasimaha guud u sheegay shuruudaha soo socda. Kow, inuu sanad dugsiyeedkii 2019-2020 oo kaliya ku jirnaa uu dhiganayay goobtaa waxbarasho ee soo gudbinaysa oo goob waliba ciddii dhiganaysa ma soo gudbinaysa. Laba, in ardaygu uu ka qayb qaatay 90%-dii ay goobtaasi bixinaysay ama kalaas ha ku bixiyaan foolka foola ama online ha ku bixiyaan. Waxa kale oo ay ku ansaxaysaa markuu ardaygaasi uu bixiyo lacagtii ay goobta waxbarashadu ay ku lahayd, shalayna waa kii xafiiska imtixaanaadku sheegay, isla markaana uu soo celiyo agabkii waxbarashada ee ay ahayd inuu soo celiyo. Weliba goobaha waxbarashada waxaan ku heshiinay kuwa gaarka iyo kuwa guudba in tixgelin gaara la siiyo caruurta danyarta ee aan awoodin inay iska bixiso. Ciddii su-aalka qabta arrinta ama doonaysa inay xoog soo gaarsiiyaan wasaaraddu waxay sabab u wici kartaa xaruntii wicinta ee wasaaraddu samaysay
إن بركيد وها سجال لح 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 سجال يسدح لحد وحكلو مهمة يدنا سدال عقد لوب هنا مركا وقت مركا وروح على سكوت دين لقوب يا سرح عبد الله يا سرشك تلفيش كسهر وقال ده رجيسه.